Mareykanka ayaa cunad qabateen ku soo rogay saraakiil sare iyo dhowr wasiir oo Turkiya, taas oo Mareykanka uga falcelinaya hawlgalka military ee Turkigu ka wada waqooyiga Suuriya. Madaxweyne Donald Trump ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Master Recep Tayyip Erdogan, isla markaasina ka codsaday in heshiis xabad joojin ah la gaadho. Sida uu sheegay madaxweyne ku xigeenka Mike Pence, waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu safri doono gobolka si xasiloonida loo dejiyo. Arrintani ayaa imaanaysa kadib markii la dhaleeceeyey tallaabada uu Mareykanka ciidamadiisa kaga saaray waqooyiga Suuriya. Tallaabadaasi oo Turkigu horseeday inuu bilaabo hawlgalka, Turkiga ayaa hawlgal military toddobaadadii lasoo dhaafay ka bilaabay waqooyiga Suuriya si uu deegaanada xadka uga saaro ciidamada kurdiyiinta ee ku sugan halkaasi. Turkiga ayaa ciidamada kurdida ee SDF u aqoonsan inay yihiin maleeshiyada argagixisa. Turkiga waxa uu doonayaa in goob ammaan ah uu ka sameeyo deegaamada xadka ee waqooyiga Suuriya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, Wararka Star TV.